وسياسي كسو قد جري سياسة دالك مدبضاً سدح سنة إيا سيديد بلود أيو كمخنا صوماليا وحاوصان نقضي مدحوينيه قل مدوك وزيركي أمنق الدولد يا حسن شيخ محمود هاتن وقدوميا حس بيقا سهن قفك عن كهالي وعبدكرين حسين قوليد مانتا أيو سوقاري مقالة عاسمة دا مقدشو سودوين تلوغو سمي قرون كديار دها آذن عبدالله عثمان آذن عده وحاكا خيب قلي حلبانا كتيرسن بارلمانك صوماليا سنة الرو وزيرا كتيرسن قل مدوك إيا بربارتا قاشامن intaas ka dib munaasabad kooban ayaa hoygiisa loogu sameeyay gudoomiyaha xisbiga sahan abdikariin xuseen guuleed waxa ugu horeen ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiinta mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda oo ay ka mid yihiin xiliban mahad salaad iyo xiliban odawa ee nin farmaajo in faal la yiraahdo waxa nagu soo jaanjaameen askar bixda ka gaardinayay ay leeyihiin 45 xildhibaan galmudug joogta madaxweyne farmaajo inuu roonka koobad ka soo baxaal rabaa ma wareega koobad inaa soo saartiin al rabaa galmudug marka isku dubarid iyo dadaal u baahanta hanarna nin odayaha waxa laga sheegay hadda koor islaantii maxaa ku ogeyd marka soo irin dhalaan dadcuuna oo ku darsatay maadii nin odayaha ku ogeyd in dhalaan madaxweynuhu dadcuuna oo ku darsadeen ayadoo ruuxeedu waxa ku sugayay kamitee ku soo dhawow horta 4 sano oo nin la yiraahdo farmaajo oo markii koowaad asagoo la leeyahay saasadaad wax yar ka sheegto lagu leeyahay farmaajo ah la leeyahay aan horta soo joogna madaxweynu horta sida mahad kaliya maana saaki farmaajo waa jilacsan yahay waxaan hoddadana inay sacbiyaan ay diyaar u yihiin farmaajo iyo beentiisa waa la iska qabaa markii la yiraahdo dadkan aad arkayda sacabna ma ogolayn waxna ma ogolayn waa dhuunay farmaajo ii geeya wax la yiraahay ka shaqeynaya in badan oo ka mid a shaqaa laga soo qabtay horta madaxweyne meeshaas waa laga keena ninka meeshi hadda dhammaystirkii uu joogaa biyaraacintii lagu wacay rugcadaaya tahay inaa israacdaa lagaa rabaabta abdikariin xuseen guuleed gudoomiyaha xisbiga sahan ayaa dhankiisa ka hadlay hadalkii shalay ka soo yiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu bixiyey qish ku aadan qaabka ay doorashada u dhici doonto uuna kaga mahad celinayo waxaa aad u mahadsan saaxiibkay mahdi oo runtii nin saaxiib oo aada iyo aada aan u qadariye ah wuxuu shalay shacabka soomaaliyeed siiyey qish doorashada soo socotay siday u ekaanayso dadkeena siyaasiyiinta ah doorashada soo socotay siday u ekaanayso runtii waa ogeyn doorasho la xadayo oo la boobayo oo la dhacayo inay tahay way daraynsan waana ogeyn laakiin shacabka soomaaliyeed ayuu qishkaas siiyey waana ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qishka uu bixiyey soomaali waxa kumaamaada xagala geyn wax gunta la geliya waa ka weynta dalkan oo dhan inta la duuduubtay in halkan la gashtaa dalku waa ka weynyaa suurtagalla ma aha ninka islehna allaha ka soo ururiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday muqdisho hadal u muuqday in dowladdan ay talada dalka ku soo laaban doonto 4 sano ee soo aadan arrintaasi oo hadalheynteeda magaalada laga dareemayo balse dadka ka hadla siyaasadda waxay sheegeen in sirka fakatay dowladda ay tahay isbeddel baa dhacay madaxweyne lafta gareen wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay mar labaad waxaynu ogeyn galmudug qoorqoor wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay mar saddexaad waxaynu ogeyn hir shabeelle cali gudla uu wareeggii koowaad buu aqlabiyad ku soo baxay marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaalnoo daymo la-aan soo maaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey t v ga shabeelle ayaa sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ka dhici doonto musharixiintana laga doonayo in ay isdejiyaan isaga oo tilmaamay in uu garabkooda taagan yahay waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharixiinta ah inay isdejiyaan waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo marka isdejiya qalbigiina khayr u sheega horta waxaan kuu sheegayaa qofka bini aadanka ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa annaga laakiin bini aadanka kale wax u sheegid ayuu u leeyahay waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan buuqan ay yareeyaan dadkii gudiyadii alla magacaabay si saxa loo magacaabay si saxa ayaan u dalbaday anigoo CV-yadoodana hayo hor kugu sheegay doorashadana si cadaalada ayay ku dhacaysaa cid la boobayo iyo cid la dhacay malahan si cadaalada qalbigiina khayr u sheega dalka ayaa u muuqda in cagaha uu la galay siyaasadtii ugu adkeed waxaana sidoo kale maalmaha soo aadan la filayaa in dalka ay soo gaaraan musharixiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha ismaaciil axmed maxamed ismaaciil turki shabeelle t v
كحرنو IBS بنك غوب كستا يغور كستا أدقو استعمال يا IBS موبايل بانجين ديكسو أبليكيشن كنا واستعمال أديق IBS موبايل بانجين سيادو استعمالش أبليكيشن كنا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كنا كوخر IBS موبايل بانجين كدب نقو جيين استول سيادو لسو دكتا أبكا هذا بك استعمال تليفون كنا أديق IBS بانجين